xeerkaasi waa xeer lafajabku ah aya ka tashiga iyo madax banaanida iyo gobanimada shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa xeer hankeenna iyo himiladeenna inuu wiiqo mooye wax faa'iido ah oo inooga muuqata aanay jirin. Wuxuu isku keen jacburiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboladeeda iyo innaga iyuu isku jacburiyey. Waa xeer jajab guraangur badani uu ka muuqdo marka la eego inta innaga ina khusaysa. Fasiraadda aanu bixinay ama turjubaadda qoraalka ah ee aanu bogagayaga soo dhignay, hadday beenaynayso xukuumaddu oo ay beenaynayso oo sidaa aanu wax u sheegayno ay beenaynayso, hana burhaanakum. Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka wadani ambaastoor maxamuud aadan jaamac galaal ayaa sheegay in madaxweynaha dalka maraykanka uu saxeexay xeer laftabka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, xeerkaasi oo la yiraahdo National Defense Authorization Act, islamarkaana uu saqiiray xeerkii aqoonsanayay ay ka tashiga shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee Soomaaliland National Act. Wuxuuna sheegay in xeerka laftabka ah uu saxeexay madaxweynaha dalka maraykanka uu isku jacbinunayo maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira iyo Soomaaliland, wuxuuna dhalo u jeediyay xukuumadda haatan talada haysa garwadeenka u yahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan maanta idinla wadaagayaa warbixin tafatiran oo daaran xeerka madaxweynaha Mareykanku Joe Biden uu dhowaan saxeexay ee ansixiyey oo muddaba aad loo hadalhayay, hadday noqoto bulsho weynta iyo hadday noqoto social mediadaba si weyn loo hadalhayay. Waxaan marka ugu horeysa saxayaa oo aan bulshada la wadaagayaa in xeerkaasi aanu ahayn xeerkii la ogaa ee Somaliland Partnership Act la baxay. Xeerka Somaliland Partnership Act la sharaakoobayay Somaliland meelo badan, wax badan oo dani inoogu jirto ay ka muuqatay sida kobcinta ganacsiga, sida xiriirka diblomaasiyadeed, sidii xukuumadduba inoo sheegtay in ay xafiis Mareykanku ka furayaan halkan, waxaasoo dhani meesha way ka baxeen. Xeerkaas la sharaakoobayay Soomaalilandna wuu saqiiray ama wuu dhintay. Inkastaanu xeerkaasi ina aqoonsan, haddana siyaabo fara badan wuxuu ixtiraamayay aaya ka tashiga shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madax banaanideed. Haddaan tusaale yar sadarro ku jiray xeerkaas ka soo qaato hore ee meesha ka baxay, wuxuu Soomaaliland ku micneeyey oo yidhi sidan: xeerkani Soomaaliland waxa uu uga jeedaa ama uu u aqoonsan yahay dhulkii madax banaanidooda 26 Juun 1996 ka qaatay boqortooyada midowday, kana horeeyey aasaaskii dowladdii Soomaaliyeed. Qodobka labaad ee uu ku micneeyey wuxuu yidhi dal madax banaanida ku dhawaaqay madax banaanidiisa ahna sovereign, sovereignka waa la wada garanayaa, oo soo jiray ilaa 1990 balse aan weli caalamku aqoonsan. Xeerkaas wuxuu ahaa mid Soomaaliland u khaasa oo u gaara. Haddaba waxay isweydiin leh waa maxay beddelkiisu xeerkaas? Xeerkaas waxaa bedelay xeerkan iminka la ansixiyey oo ah National Defense Authorization Act ama xeerka difaac qaran fasaxaya, difaaca qarankooda Maraykan ayuu u fasaxayaa oo authorization siinayaa. Xeerkaasi waa xeer lafajab ku ah aya ka tashiga iyo madax banaanida iyo gobanimada shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa xeer hankeenna iyo himiladeenna inuu wiiqo mooye wax faa'iido ah oo inooga muuqata aanay jirin.
وحو حير كاسي كوبينيه إساقو أو حمبارسن دمان دانها مرايكن أمنيغا أما الدفاع أفركن أفر بقول يسي ديد بيج أما بوك إنغا إنير أو مركا قرالك أما تكستك لصوغاتو لغا صوغاتو حاشد كليا أما بيج كليا أو أي فورا أيو حير كاسي إلو جيرا أما سومالي لان خسيا وحو إسكو كين شعبري دولة فيدرال كي سوماليا مامل قبلة ديدا إيو إنغا إيو إسكو شعبري وحير تشاتشا قران قربطني وكم موضو مركلا إيغو إنتا إنغا إنا خسيسا وحانو صوبان ديغينا او شعب وينا جمهوريه سومالي لان iyo warbaahinta la wadaageyna xeerkaas isagoo original kiisii la ansixiyay ah iyo turjubaadiisa af Soomaaliga si qof kasta oo muwaadin indhihiisa ugu arko madnaanta xurmad darada iyo meeqaamka xeerkaas ina digay waxay Soomaalidu ku mahmahdaa lahwale bashilalkay isdigto iyaa lagu gowracaa 20kii December bay ahayd markii ay sarkaalad san bishanayn ku jirro markii sarkaalad ka tirsan ciidamada Mareykanka oo waliba darajo sare sidata safeeye gaas oo la yiraahdo Jamie Shawley intay barbaro booqatay ay kadibna soo qortay waxaan booqday berbera oo kamida dalka Soomaaliya si wanaagsan baynu gabadha u soo dhaweynay waxa ku jirtay suugaantii had raawi ilaahay aan xariistee allah ayuu guracana marti goor xun socoto gobanimo ku soo tood kugu tiri gumbad hadaba xeerka iyan u dhaadhacaya oo aan u gudbaya sidaan sheegay xeerka waxa la yiraahdaa National Defense Authorization Act oo marka la soo koobo NDAA noqonaysa af Soomaalina ku noqonaysa xeerka difaac qaran fasaxay macnihii Mareykanka iyo difaaciisi iyo danihiisi oo fasaxay qodobka koowaad wuxuu qeexayaa guddida xeerka ka mas-uulka ah oo guddida arrimaha dibadda ee senatka ama golaha sare iyo guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Mareykanka wuxuu xeerkaasi farayaa xoghayaha arrimaha dibadda iyo hay'adda dawliga ah ee samafalka ee loo yaqaan USAID inay guddida ay khusayso warbixin ka siiyaan macluumaadka haddii Soomaaliland caawimo la siiyo nooca caawimadaasi tahay hadda waa hadii qiimaheeda lacageed waa qodobka labaad qaybta dawladda Mareykan ee caawimada bixinaysa hay'adaha fulinaya hadii caawimadaas la mariyay arrintaasi waa muhiim dawladda federaalka Soomaaliya saamiga ay Soomaaliland ka helayso ama loo qoondeeyay iyo saamiga ay ka heshay waxay xukuumadda waqtigeedii dhacay ee uu Muuse Biixi hoggaamiyaa inugu oranaysay wax badan annaga Soomaaliya waxba nalooma soo mariyo waxa kale ee xeerku mas-uuliyiinta hay'adaha kala duwan faraya inay warbixintooda ku soo daraan safarada dalkeena lagu yimaado macluumaadna safarada ka bixiyaan haddii aan safar la tagina ay sheegaan sababta sidoo kale wuxuu xeerku leeyahay haddii tababar la siiyo ciidamada ammaanka ee maamul goboleedada federal member states Soomaaliya hoos yimaada iyo Soomaaliland in guddiyada iyo golayaasha warbixin la soo siiyo
laga soo siiyo goobaha tababarada lagu fuliyay ha maamulka tababaradaas iyo wixii faa'iido ah ee dowladda Mareykanka ugu jirta tababarada ribordada ama warbixinahaas aanay ahayn ama aanay noqon qaar classified ama sira laakiinse sadarro sira iyo lifaaqyo sira la raacin karo. Waxa xeerku xoghayaa arrimaha dibadda iyo xoghayaa gaashaandhigga farayaa inay sameeyaan daraasad. Waa daraasad warbixinaha marka laga tago waajib ku noqonaysa hay'ad kasta oo Mareykanka oo dal kale wax ka qabata. Waa daraasad lagu faaqidayo inay jirto fursad wada shaqeyneed oo lagu hormarin karo United States National Security Interest in the Horn of Africa iyo Gulf of Aden iyo aaga loo yaqaano Pacific Region. Waxa weeyaan danta amniga ee qaranka Mareykanka ee Geeska Afrika, gacanka cadmeed iyo aaga loo yaqaano Indo-Pacific. Daraasadana lagu faaqidayo in danaha amniga ee Mareykanka lagala shaqeyn karo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, sidaasuu xeerku yidhi. Waxa kale oo xeerku farayaa mas-uuliyiinta in ay soo shirabaan kana soo taliyaan qaybaha amniga ee maamul goboleedada federal member states ee Soomaaliya iyo Somaliland sida loo tayeyn karo warbixintaas oo loo soo gudbiyo golaha wakiilada Mareykanka. Arrimaha dibadda oo la tashanaya buu leeyahay xeerku xoghayaa gaashaandhigga iyo madaxda qaybaha kale ee dowladda federaalka ah ee ay khusayso inay soo gudbiyaan natiijada daraasadaas oo ah mid classified ama sira sida uu waajibayo qodobka labaad ee xeerku. Waxay ku soo gunaanadayaan xeerkaas gebigiisuba waa intaas xeerka xukuumaddani ay guusha ku sheeganayso ay la hamiyadig leedahay. Waxay ku soo gebagabaynayaan xeerka qaybtayna khusaysa waxalaale waxa xeerkan ku jira sida warbixinta ku waajiba firqadda A ama ah ama kuurgalka iyo daraasadda ku qeexan firqadda 17-aad B ama ba looma qaadan karo mana aha dowladda Mareykan oo madax bannaani u aqoonsatay maamul goboleedada Soomaaliya iyo Somaliland. Xeerku gebigiisuba waa intaa. Xeerku waa keliya dowladda Mareykan oo fasaxday ama loo fasaxayo inay feasibility study ama daraasad warbixina iyo warbixino ku waajibay ay ka soo sameeyaan halkan. Waxaanu shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland u caddaynaynaa inaanu jirin wax heshiisa oo xukuumadda waqtigeedu dhammaaday iyo dowladda Mareykan dhex maray ama ay galeen. Mana jirto wax la taaban karo oo qarankeenna xeerka NDAA ugu jira. Xeerku waa intaa aan sheegay bas. Waa sheekadii caruurta lagu maaweelin jiray marka la seexinayo ee ahayd gubadkan gubi doono geedaha ka soo bixi doona biciidka daaqi doona ee aan gani doono iyo wax la mida. Waa wax daraasad iyo arrin aan iminka taagnayn. Waa xukuumad runtii markii muddo xileedkeedii dhammaaday ee ay waxay libin ku sheegto weyday muhmul iyo waxaan jirin isugu mashxaradaysa meel aanay guuli oolin guul ku sheeganaysa aqoonta bulsho weynta Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii meel kaga dhacaysa. Waa xukuumad bayskii berbera si raqiisa intay sacabka ku qaaday la cararaysa oo
لبريسا او امبلوم بلكو اودني هورا لو يري بربري واخ غور لوو قادو كوين بيسك بربر مارك لا ايغو بوقعدو كو يالو اي الهي انوغو منايستاي اي استراتيجيك امبورتنس وينو واخ وين انو غويا وينو ناشونال بروتكشن اما دفاع قرن دقاله باهيدا صبول لمدا دلكن كجيرتا واخ وين كدبوشا ومد اي دنيرت سامايسا وينو انو ييشا وينو انو غويا و اينو غيسا بربره وين حكومه اقونتي دله او ان كو قنعينن بوق سومالي وين iy maamul goboleed lagu jacburay ay miiska fadhida xukuumad aqoonteeda leh oo aan waxa ku qancaynin waa inay joogtaa xukuumad aan ku naxsanayn kuna qancsanayn maraykan baa isu ka yara taagay ama ila hadlay oo garanaysa kuna gorgortamaysa qiimaha ay barbari leedahay shacabka ay matashana wax u qalma u soo goyn karta هذا الأيام مرتي أرهن كوا سيدا آنو شيغني أو لاحن لغا تشاري مايو فسيرادا آنو بحيني أما ترچوبادا قرال كاا إيا آنو بوغاق ييغا صوديقني هاداي بيناني سو حكومات أو أي بيناني سو أو سيدا آنو وحو شيغينو أي بيناني سو هانا برهانكو حكومه دو تي في الاري تي في جاي دونتو هاي سو كان كانتو شعب وينها الرمها وحبه كما جيران كا دغهودا لو قرعي هاي سو كاي دغيستان وحان كسو غناندايا حزب وطني مريكان اي اد كاستا او اي كدح عرقتو دنتا شعب وينها جمهوريه الصومالي لان اي دنتا قرنكن وحوي لا قبسنيسا لكن waxay la qabsanaysa wax u qalma shacab weynaha dalkan iska leh sawaxan iyo mashharad beena kuma daluufin mayso ee runbay ku dhaqaysa hadaan kursoonidina elo wax u cuntama shacabka iyo nu soo goyneyna insha Allah bismillaahi kariim wa billahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ورسم سعيد علي وررك ورباهنت اس بي سي مقالة دهار قيزة كفرحي إيل كاقا سحابت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كا دهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستح تشيري وقور ريا إياد لعقا ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديت